سفيرك دولدة سوماليا وفدي دالك أمريكان كأباشة تور شريف علي شريف أحمد إيا حمنا كترسين هولودين دا سفارة دا أيا سو غاري مغالة دا كولومبوس وهايو وچيدة دا سودالك سفيركا أيا دارانا دا سكوحيركا جالية دا أمريكان كأيا ولبا سفارة دا قار كمي دا جالية دا وسو أبابلي كولان كان وصفير كولا قاتي قيبها بلشدا أيا موچيا سيدا لوغو باهن يهي إن سفارة دو كقيب قادتو حالين تا إيا فوددين تا هولها مهم كا إيا جالية دو هوغا باهن يهين سفير ka Soomaaliya u jooga qaramada midoobay Abuukar Cusmaan ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta jaaliyada la kulantay waxa ay dhirigeliyeen in ganacsatada iyo dhalinyarada wax baratay ay dalka dib ugu laabtaan kana qayb qaataan isbeddelka uu dalku ku tilaabsanayo inta badan dadkii ka hadlay kulanka safiirku la qaatay jaaliyada waxa ay bogaadiyeen isku dayga uu safiirku ku doonayo inuu isku xiro safaarada iyo jaaliyada waxa uu safiirku tagi doonaa gobolada dalkan Mareykanka gaar ahaan kuwa ay ku nool yihiin Soomaalida ujeedada socdaalkiisuna waa isku xirka jaaliyada iyo waliba sidii safaaradu qayb uga noqon lahayd ka warqabka qaybaha jaaliyada waxa lagu dhiibay meel very sensitive ah safaaradda oo Washington safaarad cayaar ama ah waxaan Ilaahay kaaga rajaynaa san ka filayna inaa kasoo baxdo nin culus ah loo dhiibaa nin kale kama soo bixi karo dal qof aan lahayn mustaqbal male qofka duus magac lahayn maxaa loogu yeerayaa waxba haddaadan dal lahayn magac ma lihid taariikhna ma lihid sidaa daraaddeed ambaashtooradu waxay u yihiin symbol soomaaliya bay symbol u yihiin Columbus waa magaalo soomaalidana laga aqoonsan yahay hadday noqoto hay-adaha dowliga kuwa ganacsiga kuwa waxbarashadana kulli matalaad fiican ayay ku leeyihiin soomaalida degan Columbus markale sharaf weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno Columbus safiir soo dhawaaw Columbus Ohio ku soo dhawaaw waxaan ku rajaynayaa inuu howlahaada Ilaahay ku fududeeyo waxaan ka codsanaa gobolkan Ohio iyo Minnesota in guddi inta ka socdo iyo Minnesota guddi ka socdo oo Soomaaliya isu keeni karo talabaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ku fududeeyo muhiimadana haysid safiir maaneeyada waxa waay ummada Soomaalida dhan hada meel u jeegan Soomaali meesha joogta adiga Soomaaliya marka waa mathal uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala shaqada Allah ku fududeeyo waxa u baahanahay in wada shaqeyn dhameystiran isku xirnaansho dhameystiran dhamma 50 states ka Soomaalida joogta oo dhan safiirka wuxuu matalaa oo u jooga safaarada waa Soomaalida khaasatan dadka sharci la'aanta ah iyo dadka wali aan noqon citizenka jeebeyn farabadan baan leenahay dad waxaanu nahay dhaqaale haysto dad masaakiin ma nihin waxaan haysanaa ilaa 500 oo ganacsi oo Soomaali ah oo kii ugu yar uu sameeyo 450,000 waxa data capturing-keenna ku soo socda inaanu haysano 8,500 oo Soomaali ah oo ganacsata ah oo zip code-ka Ohio haysata waxaan haysanaa qof Soomaali ah oo turnover-kiisa uu ka badan yahay 11 million ayaa marka waxaad ogaataan inaan nahay dad xoog badan Ilaahay baa awooddaas kale oo wax badan bedeli kara ambassador-keena cusub Cali Sharif hadda oo kaliya waxaan leenahay inaan soo dhaweyno oo niraahno Cali Sharif oo soo dhawow maanta sida hadday looga sheekeynay Soomaali fara badan oo Mareykanka nasiibad u heshay inay ku garab joogaan oo waxa uga baahatid iyo kulli aad ay kula shaqeynayaan safaaraddi markii la dhisay hadday Xasan ka sheekeyay waxaan ka mid ahayn dadkii wax ka dhisay safaaraddi hore oo uu joogay Ambassador Cawad aad baan ula shaqeynay haddana insha Allah adigana waa kula shaqeynaynaa haduu Ilaahay yiraahdo safiirkuna qof walba Soomaali oo Mareykan jooga ayuu adeegaa oo adeega u yahay waxaa la rabaa annaga marka inaan dareenno a sense of ownership waxyaabo wanaagsan oo dalkeenna xataa sumcad wanaagsan waa hadda safaarad in la gaday oo kale arrin aad u wanaagsan oo horumar ah oo runtii loo baahan yahay oo muunadeena iyo dalkeenna iyo qaranimadeena sare u qaadaysa weeyaan waxaa la rabaa annaga arrintan uu sameynayo kala safiirku oo ah inuu diaspora soo engage gareeyo waa public diplomacy ma aha diplomasiyadu in dal dal la xiriira kaliya waa in dad iyo dad ay xiriiraan oo safiiradu ay dadkii shacabkooda la xiriiraan marka annaga waxaan rabnaa wax walba inay u dhacaan sida annaga aan rabnay sida aan rabnay waxaan u dhacaayaan laakiin
هرت إلهي سبحانه وتعالى أوحن دعاء أيضاً امتحانه امتحان الدنيا علماء نواجهتها امتحان كانوا حلاقة بحكرة إن هرت إلهي قلنا قلنا إلهي قل دوانا النجا أنا عارفينه سفير شريف علي شريف أحمد وحال وحص واستوحى سفير كي فرانسيس كي يتوب يوفى لي مدو دور سنوات حلقي محمد هذاي حسن شيخ محمود دولة ديسي وحكروها برمنن representative of Somalia African American African Union كا أيوها برمنن representative وها وحكروها قبتي الفايزر وحاسيني الفايزر وحدنا وها مدحوينها مدحوين كحجينكا أيوها waxa kale oo reer Columbus iyo Somali America laga raba lacag dirte reerihi biishe 30 sanadood oo biileysan aan hadda inaad u gudubtaan inaad wadanka maalgelin aad ku sameysataan muxuu aha maxay ahayd Ilaahay ha barakeeyo walaalkii hadda muxuu ahaay halnahay iyo dadka lamid ka oo kale wadanka in investment lagu sameysto oo muxuu aha yaani not only thin linad geysane kambaniyadan wadankiina joogay waa weyn intaan influence garaysan oo incentive ka iyo faa'iidada madka Soomaaliya muxuu aha ku jirto dhibaato kaliya ma ahan in loo sheego in wadankii maalgelin muxuu aha lageeyo oo la la tago intaas oo dhan waxay dhacaysa aan hadii la helo midnimo daqsoona SNTV Columbus, Ohio.